xog xasaasiya ayaan kula wadaagayaa ciidamada gorgor iyo kuwa danab ayaa xog xasaasiya la wadaagay xasan sheikh maxamuud ciidamada africom oo la wadaaga madaxweyne xasan sheikh maxamuud in howlgalka uusan sidaan kusii soco karin ilaa in xilka laga qaado ragga hogaaminaya dagaalka waa kuway raggaasi xogtaasi ayaan kula wadaagayaa fadlan nugu soo biir oo falow garey beijkani aan ku horeeyay ciidamada gorgor iyo kuwa danab ayaa la leeyahay in ay furimaha qaar kasoo baxeen kadib markii mishaarkooda qaar laga jartay amaba haaf laga jartay sida wararku ay sheegayaan hase ahaatee qaarkood ayaa lagu qanciyey in ay tahay bishaan oo keliya hase ahaatee halka qaar kalena ay -ka -e -ka si wanaagsan mishaarkoodii u heleen taliska africom ee fadhigooda yahay dalkaasi kenya isla markaasina ah ciidamada maraykanka ee duqaymaha ka geeya -da -e dalka soomaaliya ayaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud la wadaagay inta xilka laga qaadayo ragga hogaaminayo la dagaalanka khawaariijta al-shabaab in aysan howlgallada qaar sii wadi karin raggaasi waa kuma waa wasiirka gaashaandhigga master madaxaana furan taliyaha nisa mahad salaad iyo saraakiisha hogaaminaysa ciidamada qaarkood oo xilka laga qaaday hase ahaatee kuwo kasii hoosa ayaa jiro guutooyinka kuwa hogaaminaya ayaa shaki xooggan laga qabaa islamarkaasina xasan sheekh ayaa layidhi waa in aad tallaabo xooggan ka qaaddaa ragga fashilinaya in khawaariijta la ciribtilo hase ahaatee xasan sheekh maxamuud ma ku dhiiran doonaa in uu xilka ka qaado wasiirka gaashaandhigga madaxaana furan iyo sidoo kale taliyaha nisa oo shaki badan ku gadaaman kadib weerarkii uu ka badbaadoy qoorqoor halkaasina lagu qaariji rabay in wararka qaar ay sheegayaan tiim mahad salaad ayaa ka dambeeyey hase ahaatee war cad lama helin madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo muujado siyaasad ay ku furan tahay islamarkaasina laga dareemayo wejigiisa carada iyo murugada ka muuqata inta uu ku sugan yahay magaalada dhuusamareeb ayaana la ogayn tallaabada uu qaadi doono hase ahaatee dadka soomaaliyeed ayaa inta badan ka warsugaya in madaxweyne xasan sheikh maxamuud oo tallaabo cad qaado waxaana la doonaya in laga guulaysto khawaariijta al-shabaab qabiilada qaar ama gaar ahaan lafta uu ka dhashay xasan sheikh maxamuud ayaa furimihii gebi ahaanba ka soo cararay islamarkaasina deegaanadooda waxaa aad ugu badan khawaariijta al-shabaab xasan sheekh ayaa weli awaabulila beesha uu ka dhashay beeshaasna waxay rajaynayaan in qabiil kale uu xoreeyo deegaanadooda sida xawaadlo murusade iyo habargidir isku soo wada duubo xasan sheekh maxamuud ma ku dhiiran doonaa inuu xilka ka qaado taliya mahadsalaad ama wasiirka gaashaandhigga master madaxaan la furan iyo saraakiisha guutooyinka hogaaminaya kuwaasi oo inta badan sameeya debandaabyo aad u xooggan saraakiil iyo ciidamo badan ayaana lagu xasuuqaa furimaha hore ee dagaalka arrintan xasaasig ah wixii xog ah oo ku soo biiro dibdamba ayaan ka soo tebin doonaa haddii uu xaniyo isku yeelo xasan sheikh maxamuud islamarkaasina uu xilka ka qaado ragga fashilinaya in la soo ciribtiro khawaariijta al-shabaab dhinaca kale falcilin xooggan oo ka dhalatay soo qabashadii nisa ee sufyaan taakeeye falcilin bulsho oo xoog leh ayaa ka dhalatay warkii ay dowladda ku shaacisay in ay soo xirtay sufyaan taakeeye oo laga soo qabtay magaalada nairobi laguna soo xiray magaalada muqdisho taliska nisa ayaa sheegtay soo qabashada taakeeye balse xilligii wararkaasi uu ka soo baxay waxaa xabsiga laga sii daayey agaasimi cali cabdixooshow oo ka tirsanaa wasaaradda arrimaha dibadda so ku dhowaad e toddobaadna nisa ugu xihnaa magaalada muqdisho qaar ka mid ahi dadkii falceliyey soo qabashada taakeeya ayaa dowladda ku eedeeyey in warka taakeeya ay ku deminayso warka sii deynta agaasima cali cabdi oo la aaminsan yahay in arrimo siyaasadeed uo ugu xihnaa nisa in kastoo aanan la shaacin dembiga loo haysto laakiin waxaa la shaaciyey in taliyo mahad salaad uu ninkaasi xirtay xildhibaan sanboloolshe ayaa bartiisa facebookka ku shaaciyey in isaga iyo xildhibaan ciid oo baarlamaanka ku matela agaasime xooshow ay shalay u tageen agaasimaha nisa mahad maxamed salaad islamarkaasina uu ka aqbalay dalabkoodii ahaa in xooshow xuriyaddiisa la siiyo taas oo bannaanka keentay in mahad salaad shaksi ahaan ugu xirtay ninkaasi qaar ka mid ah dadkii ka aragti dhiibtay warka soo qabashada taakeeye ayaa dowladda kula taliyey in sidaani oo kale loo soo xidho caliyare cali oo aad u mucaarada dowladda federaalk soomaaliya ama dowladda xasan sheekh maxamuud caliyare ayaa isna ku nool magaalada nairobi ee dalkaasi kenya dhankiisa caliyare ayaa aad u taageeray soo qabashada taakeeye balse wuxuu nisa ku eedeeyey in ay sheegtay awood aysan lahayn sida uu hadalkiisa u dhigay sidoo kale caliyare wuxuu taakeeye ku tilmaamay khawaarij aad u weyn caliyare ayaa sheegay in taakeeye muqdisho laga soo dejiyey maalmo ka hor balse nisa ay ku deminayso siideynta agaasima cali xooshow oo maalmahaane u xirhnaa hay-adda nisa qaar kale oo ka mid ah dadkii aragtidooda ka dhiibtay soo qabashada taakeeye waxay dowladda ku bogaadinayaan sida ay ugu guulaysteen in ninkaasi ay soo qabtaan islamarkaasina godka jilcow ay keenaan sufyaan taakeeye ayaa waraysi uu bixiyey bilihii lasoo dhaafay wuxuu dowladda si cad ugu tilmaamay gaalo wuxuu sidoo kale sheegay in shabaab ay ka roon yihiin dowladda isagoo ku andacoonaya in xisbi uu hogaaminayo ay qabsan doonaan dalkow idil isla markaasina ku soo dabaali doonaan dalka soomaaliya shareecada islaamka waxa uu horay u yidhi qof kasta oo taageero dowladda federaalka soomaaliya waa gaal ayuu yidhi si kastaba ha ahaatee taakeega xabsiga godka jilacow ayuu ku jiraa laakiin caliyare cali ayaa waxa uu leeyahay haddii aad niman raga tihiin ii imaada aniga oo ixira dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka